sida aad walaalayaal ka warqabtaan, dunyadu waxa ay weli la daalaa dhacaysaa sidii loogu guuleysan lahaa cudurka loo yaqaan COVID-19. Weli waxaa muuqata inay sii kordhayso tirada dadka u dhintay cudurkan oo hadda kor u dhaaftay 137,000 oo qof. Waxa uu ku dhacay ayaa la leeyahay dunida in ka badan 2,100,000 oo qof. Waxaa sidoo kale muuqata in cudurkani aanu xuduud lahayn oo isaga gooshaya qaarado, taasoo keentay inuu hadda aad ugu soo badanayo dalkeenna iyo dalalka aan deriska nahayba. Maadaama ay sii kordhayso tirada dadka uu cudurkani ku dhacayo, dalkeenna oo ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey ay tahay 80 qofood, boqolaal kalena ay wasaaradda caafimaadku ku waddo baaritaan iyo hubin, dhowr qofna ay ugu geeriyoodeen isbitaalada khaaska loogu daaweeyo, allah u naxariistee. Waxaa walaalayaal muhiim ah in aan maqalno kuna dhaqanno talooyinka wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Dadka uu hadda cudurkani ku dhacay waxaa ka mid ah dhakhaatiir iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo ah adeegayaasha bulshada ee taagan safka hore. Waxay dadaalladaas u bixinayaan, naftoodana u hurayaan inay badbaadiyaan nafta shacabka Soomaaliyeed. Wasaaraddeenna caafimaadka iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan, maalin iyo habeen waxay u taagan yihiin inay dadka Soomaaliyeed badbaadiyaan, waxayna naga mudan yihiin sharaf iyo ammaan. Si haddaba loo xaqiijiyo la dagaalanka cudurkan, waxaa jira gud heer qaran ah oo aan anigu ka mid ahay oo isugu jira xukuumadda, culummada, dhakhaatiirta, ganacsatada iyo bulshada rayidka oo kulmo maalin walba. Sidoo kale waxaa nagala soo qayb galay wasiirada caafimaadka ee dowlad goboleedyada, waxaana aaminsannahay in guddigani uu yahay guddi ka shaqeeya sidii loo samata bixi lahaa ummadda Soomaaliyeed. Waxyaabaha aan isku raacnay waxaa ka mid ah inaan kulligeen ka wada shaqeyno sidii aan ugu gurman lahayn dadkeenna caafimaad ahaan iyo dhaqaal ahaanba. Waxaan sii kordhin doonaa haddii Ilaahay yiraahdo xarumaha lagu daaweeyo cudurkan oo aan bilownay inaan qalab dhigno xarumo cusub. Waxaan badin doonaa baaritaanka si qof walba oo isaga shakiyo cudurkan uu u helo fursad uu isugu baaro. Waxaan ku guda jirnaa oo aan ku maqannahay inaan soo iibsanno qalab caafimaad inta aan awoodno dowlad ahaan, si aan dadkeenna ugu fidinno adeeg hufan oo ay u baahan yihiin. Waxaan Bangiga Adduunka kala heshiinay inay noo soo iibiyaan qalab caafimaad ee aan hadda u baahannahay si aan ugula dagaalno cudurkan, qalabkaas oo aan rabno inaan geyno isbitaalada inta ugu muhiimsan. Xukuumadda, ganacsatada, dhakhaatiirta, bulshada rayidka iyo culummadu waxay wadaan dadaal xooggan oo loogu gurmanayo dadka Soomaaliyeed oo u baahan gargaar. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan guddigaas iyo dadka walaalahooda oo bannaanka taagan si ay naftooda u badbaadiyaan. Ganacsatada Soomaaliyeed iyo wasaaradda maaliyaddu waxay ka wada shaqeeyaan sidii loo yareyn lahaa saamaynta dhaqaalaha. Sidaas daraaddeed ayaa loo dhimay canshuuraha raashinka daruuriga ah si shacabka aan loogu qaaliyeyn cuntada. Waxaan dowladaha Yurub iyo Maraykanka ka codsannay sidii bangiyada iyo xawaaladaha Soomaaliyeed shaqadooda loogu fududeyn lahay maadaama ay dunidu gashay xaalad adag. Waxaana ka sugaynaa jawaab waqti dhow oo aan aaminsanahay inaan heli doono xal. Waxaan ka codsannay deebixiyaasha in caawinaadaha ay bixin jireen ay u wareejiyaan dhinaca caafimaadka iyo taakulaynta danyarta oo cudurkani saameeyey nolol maalmeedkooda. Ganacsatada, waxaan mar kale ka codsanayaa inay shacabka u talaan xaaladdan adag ee lagu jira awgeed. Waxaan xasuusinayaa ganacsatada Soomaaliyeed in shacabka Soomaaliyeed uu yahay kii ganacsigooda bili jiray, noloshooda iyo badbaadadooduna ay kulligeen waajibna saaran tahay. Culummada Soomaaliyeed ee sharafta leh, waxaan ka codsanayaa inay sidii ay shacabka codkooda ugu gaarsiin jireen in badbaadada naftu ay ka muhiimsan tahay wax kasta u gaarsiiyaan, kulana taliyaan in qof walba uu gurigiisa ku cibaadaysto, waayo waajibaadka dhinaca diiniga ah waxaa ugu horreeya badbaadinta nafta. Qof kasta oo awooda, waxaan kula talinayaa in ay guryahooda joogaan si ay naftooda iyo nafta walaalahood u badbaadiyaan. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo aan idiin sheegay in qaarkood iyagoo badbaadinaya dad cudurkan ku dhacay iyagii uu ku dhacay, waxaan leeyahay ayagana Allaha badbaadiyee, laakiin maanta
waa maalintii aad wax u soo barateen bulshadiina laydinkuna baahin badnaa ayna tahay maalintii la rabay dadaalkiina inaad sii laba jibaartaan saxaafadda waxaan ku codsanayaa inay xaqiiqda u foojignaadaan mar haddii arrinkan laga hadlaayo uu yahay arrin caafimaad waa inaan loo gudbin shacabka soomaaliyeed warar abuuraya khalqal iyo walwal caafimaad ka qaata xogta rasmiga ah wasaaradda caafimaadka oo maalin walba soo saarta warbixin aan dadkeenna ilaalin gaar ahaan waayeelka iyo dadka xanuunsan aan alle ka cabsiga iyo baryadiisa badinno si ilaahay ummaddeenna u badbaadiyo waxaan rabaa mar kale inaan shacabka soomaaliyeed xasuusiyo badqabka bulshada iyo badbaadintooduba maanta waxa ay ku jirtaa waa kala maqnaanta muddada cudurkani jiro inaad eheladaada iyo asxaabtaada ka maqnaantay ama aad ka maqan tahay oo aadan booqan xilligan adag ayaa daliil cad waxay u tahay in qofkaas damiirkiisu uu xooggan yahay oo aad dadkaada ka ilaalinaysid dhib aadan la jeclayn dhab ahaantii masiibada maanta waxaa ka nabadgalay kuwii qaatay waanada iyo waxsheegga kuwii dhegaystay talooyinka bahda caafimaadka kuwaas ayaa ah kuwa inay halligmaan ka nabadgalay shacabka soomaaliyeed garab ayay idinkaga baahan tahay dowladdiinna iyo dhakhaatiirta ku howlan sidii cudurkan wax looga qaban lahaa sida wadajir ah dhegihiinna ayaan ugu baahannahay mujtamac kasta noloshoodu ismaqal ayay ku xiran tahay aan dadkeenna ilaalinno gaar ahaan kuwa waayeelka ah oo u baahan in la siiyo daryeel laga ilaaliyo cudurkan inuu usoo dhowaado walaalayaal dowladdiinnu waxay ka shaqaynaysaa wax walba oo dadkiinna lagu badbaadin karo laakiin aan kulligeen ka hortagno faafidda cudurkan yaan loo kala harin oo yaan laysku hallayn dalkeenna iyo dadkeenna allaha barakeeyo cudurkan ilaahay shacabka soomaaliyeed ha ka badbaadiyo waa mahadsantihiin